waxa socda dadaal lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka halka oo todobaadkan ka soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Umar Haruse ayaa kulan dhowr maalmo qaatay kulan yeeshay magaalada caasimadda waddankaasi Ruushka ee Moscow wasiirka muddada dheer xilka haya ee Ruushka Sergey Lavrov oo isaga todobaadkan socdaal uga bilowday gobolka Geeska Afrika waxa uu ahaa kulankii ugu heer sareeyay ee dhexmara labada dal wixii ka dambeeyay markii uu bilowday colaadda Ruushka iyo Ukraine oo si kala fogeynaysa xiriirka Mareykanka iyo awoodii hore ee xilligii dagaalka qaboobaha shirka jiraayd oo labada dhinac wada jir ugu qabteen Moscow ayay ku sheegeen in ay uga wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta xiriirka labada dhinac oo aan horumar weyn sameyn wixii ka dambeeyay markii uu kacaanku xiriirka u jiray madawga Soviet 54 sano ka hor wixii markaasi ka horeeyayna Ruushka ayaa xiriir dhowr ah kala dhexeeyay Soomaaliya iyada oo loo arkayay in uu yahay dalka ugu saameynta weyn ee qayb libaax leh ku yeeshay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay in uu ciidamada Soomaaliya ka taageero qalab military oo ka caawin karaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab Lavrov ayaa shaaciyay qorshahan kadib markii oo wada hadal kula yeeshay Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma uusan faahfaahin nooca tirada qalabka ciidan ee ay ula diyaar yihiin Soomaaliya ma hadda sida qalabkan ciidan u saameyn karo cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo go'day xiriirkii hore ee dalkiisu la lahaa Soomaaliya wixii ka horeeyay dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa sidoo kale xusay in isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ka tashadeen u diyaar garowga shirka madaxda Ruushka iyo Afrika oo lagu wado in uu qabsoomo bisha July sarkaal sare oo ka qayb ahaa waftigii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee Moscow tagay ayaa u sheegay warbaahinta una xaqiijiyay in Lavrov balamahaas u fidiyay Soomaaliya inta uu socday shirka labada dhinac iyo xiriirka shirkii jiraayd iyo xitaa shirkii jiraayd ee ay wada jir u qabteen labada wasiir. Sarkaalka ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahino intaasi ka dheer ka bixiyo wada hadalada labada dhinac. Reer Galbeedka ayaa hadda Ruushka ku eedeenaya in dalal dhowr ah oo Afrika ku yaala ka joogaan askar calooshood u shaqeystayaal ah oo ka tirsan kooxda Wagner Group la yiraahdo. Waxaa la tuunsan yahay in ay ka howlgalaan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Mali, Mosambik, Libya iyo dalal kale. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Soomaaliya ayaana heshiis ku gaaray magaalada caasimadda dalkaasi Ruushka ee Moscow. Cabdisalaam Guuleed oo ah qabiir amni iyo taliye ku-xigeenkii hore ee hay'ad iyo taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in ay u eg tahay in kulamada labada dhinac ee Moscow ay ku yeesheen ama ka dhacay kuwo muddo dheer laga shaqeynayay, isaga oo xusay in kaalmo ciidan oo laga helo Ruushka in ay wax badan ka bedeli karto awoodda dowladda iyo amniga gudaha Soomaaliya way u baahan tahay dalal badan oo ka caawiya dagaalka Al-Shabaab. Ruushka wuxuu ka mid yahay noqon karaya kuwa ugu mudan in kacan weyn ay ka geysan karayaan, ayuu sii raaciyay Cabdisalaam. Waxa uu soo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya u baahan doonto qorshe fadhiya taxadar iyo tashi weyn sida ay u maareynayso xiriirka ay doonayso in ay la yeelato Ruushka iyo colaad weyn oo kala dhexeysa dalalka reer galbeedka ee ay Soomaalidu ku tiirsan tahay, haddii ah la heedle dhanka dhaqaale ama siyaasad ahaanba. Ruushku waa dalka dhisay ciidamada Soomaaliya, haddana tababar, qalab, xitaa xiryaha ciidan oo hortiis maba aysan jirin ciidan tababar weyn leh oo Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyay taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa hadda dadaal ugu jirta sidii ay xiriir iyo isbahaysiyo ula yeelan lahayd dalalka Afrika si ay ula loolanto dalalka reer galbeedka ee uu xiriirkoodu sii xumaaday wixii ka dambeeyay colaadda dalkaasi Ukraine.